maanta waa carafaa la taagan yahay, carafaa la taagan yahay. Ilaahay dambigeyga ha dhaafiyo, kii hooyaday kii aabbahayba. Maanta carafaa la taagan yahay, ilaahay ilmaadeerayaal, dambigeygii dambiga waalidkiiba ha dhaafo. Ilaahay qalbiga iyo quluubtaba ha hagaajiyo. Waa jaankiiba bartiisii ku nabad qabaa. Axmed Cismaan Gaxmuug, Janambool iyo Axmed Deeq halkaygii baan ku nabad qabaa. Kulli Beriti iyo Caawo waa ciid mubaarak. Maantana waxaan leeyahay waxa weeyaan ciidul carafa ayaa la taagan yahay. Ilaahay soonta ha iga aqbalo, hooyada ha ka aqbalo, dembigeyga iyo kii hooyada kii aabbahayba Alla ha dhaafo, iyo waalidiintoodiiba, ciyaalka iyo waxyaabahaa soo caytama iyo xalaya waxaa iyaga la hadli mayno. Iska dadka ciyaalka iska cayda lagu dhalay waxba la cayno. Intaa ayaan kaga baxay. Insha Allah ilaahay ciidka ciidkiisa hayna gaadhsiiyo dadka sharaftaya, asxaabtayda iyo dadka reer Somaliland. Inta Soomaalida kale aan sharafta ahayn ama caytamaysana, iyagunbaa dee is-og waxba inagu caytami mayno. Waa bili kheyr kalahaa ayaa lagu jiraa. Ilaahay dembigeyga ha dhaafiyo, kii hogaday kii aabbahay kii waalidiintoodaba. Meel kataa kala joogtaan qolqorjoog iyo qurbajoog ba soo dhawaada reer Somaliland. Salaada ha la ilaaliyo, salaada ha la ilaaliyo, ciidka ha la tukado, dadka masaakiinta ha la caawiyo, dadka hajidasan ha la caawiyo. Waxba dadka meelaha ka soo dhurmaya, soo qaylqaylinaya waxba ma sheegayaan. Somaliland ilaahay unbaa wax yeeli kara. Maanta siyaasad ka hadli mayno, waa Soomaaliya, Allah iga aqbalo. Intay soo caydeen waa saamixa, aabbahay soo cayday ama hooyaday. Ataruun bay ii shaqeeyeen, hooyadood iyo aabbahoodun bay kala sheegeen sidii kii xalay soo caytamayo kale. Intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay dhammaan saamixnaakum reer Somaliland, asxaabtayda saamixnaakum. Qofka dadka saamaxa ilaahay baa saamaxa. Meel kataa kala joogtaan qolqotoog iyo qurbatoog ba saamixnaakum. Soontaan maanta soomanayna, Allah inaga aqbalo. Meel kataa kala joogtaan sanadkan iyo sanadka dambe, salaamu calaykum, sanadkan iyo sanadka dambeba ilaahay dembigeena ha ku dhaafiyo, dembiga waalidiinteenba. Intayla garaadka, intayla caqliga. Meel kataa kala joogtaan waxaan leeyahay, yaynaana waxaan waxba ahayn ku mashquulin. Soomaaliland iyadoo ceelba ku jirta uu ilaahay ka soo saaray, maanta Soomaaliland aan u boqomayno. Salaada ha lagu mashquulo, dadka jilicsanoo la caawiyo ha lagu mashquulo, cibaadada ha lagu mashquulo, alla ka cabsiga ha lagu mashquulo, agoomaha ha la caawiyo, dadka jilicsan ha la ciidsiiyo, dadka jilicsan ha la ciidsiiyo. Aad iyo aad baan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ama ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland ee qaaradda Yurub iyo codka dhalinyarada Soomaaliland qolqotoog iyo qurbatoogba, oo ah nin rugu cadaaya oo ah Axmed Cismaan Gaxmuug, boqorkii dhalinyarada Soomaaliland qodobada distooriga markaan eegay 896 dhibic distoorka qaranka Soomaaliland markaan akhriyay faqradiisa 3-aad dhibic / meel kataa kala joogtaan reer Soomaaliland, waxaan idiin soo dirayaa salaan iyo bogaadin ka soo go'day kasha iyo laabta, anigoo salaamaya dhammaan qaranka Soomaaliland, maxaafid iyo mucaaradba, shacab iyo dowlad, meel kastaa kala joogtaan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland marxalad kastoo ku timaada qaranka Soomaalilandba garab taagan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland ama codka Soomaaliland qolqotoog iyo qurbatoogba, waxaad leeyahay ilaahay sanadka sanadkiisa, sanadka Islaamka, sanadka soo socda iyo ka Islaamkaba ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo, ciidka ciidkiisa Alla hayna gaadhsiiyo, dembigeyga iyo kii hooyada kii aabbahay iyo kii waalidiintooda ha dhaafiyo keenaba. Meel kataa kala joogtaan qolqorjoog iyo qurbatoogba, taaniyad baan idiin soo dirayaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland,
meel kasta kala joogtan beesha caalamka waxaan aad iyo aad u salaamayaa islaamka hooyada iyo walaalada reerkayga iyo ubadkayga waxaan aad iyo aad u salaamayaa meel kasta kala joogtan aniga ku hadlaya codka Soomaaliland ama codka qaranka Soomaaliland oo ah boqorkii dhalinyarada Soomaaliland qolqojoog iyo qurbojoogba wa salaamantiin ciid mubaarak arrafada arrafadeeda allahayna gaarsiyo ciidka ciidkiisa allahayna gaarsiyo innaga oo nabad qabna colaadaha iyo abaarahaba ilaahay haynaga hayo dadka ka soo qaybinaya meelaha qaar ee ka shisheeya xuduudka Soomaaliland sida Muqdisho iyo Garoowe ee xabadu u cusub tahay xabadu inooma cusba abaar inooma cusba dowlad la ridaa inooma cusba dowlad la dhisaa inooma cusba meel kasta kala joogtaan bugaadin ayaan idiin soo dirayaa anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland hal la sheer garay ku mutin ha laga bixiyo aad iyo aad ayaa salaamantiin waxaan yagana halka ka salaamayaa culimada Soomaaliland innamada Soomaaliland habla Soomaaliland qaranka Soomaaliland aad iyo aadna waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan bariga galbeedba Soomaaliland ee jooga jiidda hore ciid mubaarak ciidanka qaranku wuu haystaa rasaas iyo shidaal ku filan hadday kalifto annagu ma faano mana hanjabno haddayse hadalku farabato Soomaaliland iyo Soomaaliya way is yaqaaniin kulli imika cod gubaabin maayo siyaasadna maanta ka hadli maayo meel kasta kala joogtaan ha loo feejigaado xuduudaha dalka bariga galbeedba Soomaaliland ee ay ciidamada qaranku jeekinka mariyeen baynu soo dhaweynaynaa si wanaagsan oo gobonimo leh gudaha iyo dibadba islaamku ha u ciidaan gudaha iyo dibadna reer Soomaaliland ha u ciidaan si wanaagsan oo farxad ku dheehan tahay dadka malaad dadba malaayma ku qadeeya 18 May 22 June iyo ciidaha malaad dadbaaba ku qadeeya waan u malaynayaa sida kuwa Muqdisho garoow ka soo qeylinaya waxaan idin leeyahay si wanaagsan shacabka reer Soomaaliland ha u ciidaan ciidka ciidkeedana allahayna gaarsiyo si nabadgelyaaba ku ciidaysaan ciidan qaran baaleediin ilaahay baa ina ilaashanaya meel kasta kala joogtaan anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland ciid mubaarak ciidul carafadeeda allahayna gaarsiiyo dad iyo duud iyo waxaynu haysana allahayno calfo cadowgeennu waa ibliis cadowgeennu waa inta Soomaaliland nacab cadowga Soomaaliland iyo cadowgeennuba ha jabo ka inala dhashay kaan inala dhalanba ka inala joogiyo kaan inala jooginba cadowga Soomaaliland ilaahay ha jabiyo meel kasta kala joogtaan qolqojoog iyo qurbojoogba anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland rajidooyinka hordhaca hal la sheer gareeyo ku mutinaha laga bixiyo ciid mubaarak ciid mubaarak ciidki waxaan uga haray 24 saacadood oo waxla saacadaha distooriga ah saacadayada 7 subaxnimo qaaradda Yurub ama 8 subaxnimo ayaanu ka ciidi doonaa meelaha aanu kaga suganahay qaaradda Yurub ama qurbojoogtuba waana ay qolqojoog ama qurbojoog insha Allah 5 subaxnimo in lagaga dhufanayo eedanka ayaan malaynayaa Soomaaliland bariga galbeedba insha Allah wasla jaan qaadi doonaa Ilaahay waxa ka baraya ciidka ciidkiisa inuu Ilaahayna gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash inta xanuunsanaysa Ilaahay waxa naga baraya caafimaad ee reer Soomaaliland inta waalan ee ku xidhan tuulooyinka iyo gobolada ee xanuunsan ee ku jira jeegmagnuunada inuu Ilaahay caafimaad siiyo inteena caafimaad qaba Ilaahay inuu ino siyaadiyo meel kasta kala joogtaan qolqojoog iyo qurbojoogba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan qaranka Soomaaliland meel kasta kala joogtaan anigoo ku hadlaya codka Soomaaliland qolqojoog iyo qurbojoogba ciid mubaarak baan idin leeyahay ciidka ciidkiisa allahayna gaarsiiyo waa duco mahadhaa waa duco weyn ilaahayna wixii balaayo doonaya halkooda mid la mid ah ku siiyo meel kasta kala joogtaan qolqojoog iyo qurbojoogba ciid mubaarak cid allaala iyo cid aanu wada hadalay saamaxnaa kunba iga yihiin 2018 waa aynu ku jirno bilahan bishii khayrka lahayd intii aniga soo cayday iyo hooyada iyo aabahay iyo qaranka Soomaaliland baa saamaxnaa kunba inu leenahay qofka dadka saamaxa ilaahay baa saamaxa xalayna waa lahaa meel kasta kala joogtaan intiina gacanta soo taagaysa intiina qoraalka soo qortay waan idiin soo jawaabi doonaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa reer Burco, reer Hargeysa, Berbera, Sayrac, Boorame, Lascaanood, Ceelgaabo, gobollada degmooyinka meel kasta kala joogtaan
qaarada yurub malta jermani faransiiska shan ta qaaradood meel ka taagan joogtan shacab iyo dawlad baa reer somaliland waa boqorkii dhalinyarada somaliland qorqojoog iyo qurbajoog baa ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaantiinba waa salaamantii waxaan aad iyo aad u salaamayagana ciidamada qaranka jiinta hore ee reer somaliland ee militariga ayaan salaamayaa meel ka taagan joogtan qorqojoog iyo qurbajoog baa waa axmed cusmaan gaxnuug waxaan xambaarsanahay diin cibaado taariikh gabayo mahadha ah oo aan ka dhaxlay aabahay iyo awowgay iyo awowayaashay iyo walaalada iyo adeeraday iyo qaranka somaliland erkataa kala joogtaan ciidka ciidkiisa allahayna gaadhsiiyo u joojinmayno mid somaliland jecelya midna cabba mid u dhashaya midana u dhalanba diinteena islaamka iyo ilaahay diinta islaamka inay ilaashanaya iyo qaranka somalilandba waynu silaashanaynaa qaranku wuu inagu weyn yahay inamadu iyo hablo way inagu weynyihiin dalki iyo dalkuba wuu igu weyn yahay mana qayraysnin qolqojoog baan ahay qurbajoog baan ahay ciidulcarafaya ciidka ciidkeedaba allahayna gaadhsiiyo dembigeyga iyo dembigii waalidiintaba allaha dhaafiyo dembigeennaba ilaahayna soontaan soomalaha allaha iga aqbalo meel kataa kala joogtaan dembi dhaafna igu soo duceeya aynu isu ducayno asxaabtayda reer somaliland gudaha dabadba ciidulcarafa ciid mubaarak ciid mubaarak traafikii somaliland aynu heli doono shaqo abuur aynu la iman doono qaranku aynu dardar gelin doono gacmaha aynu isqabsan doono cadowgeennu jabi doona cadowgeennu aynu ka guulaysan doono meel kataa kala joogtaan qolqojoog iyo qurbajoogba ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak carafada carafadeeda allahayna gaadhsiiyo dembigii dembigii waalidkaba allaha dhaafo axmed cusmaan gaxnuug jalanbool ayo axmede ilahay baa boqore waa boqorka dhayre somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba ciid mubaarak